kulanti wacan daawaday ku soo dhawow musalsalka jacayl dalaama noqda xalqadiisa 182 iyo waliba 183. haddii aan ka hormarna xalqada 182 waxay ka bilaabanaysaa Vanish oo isku dayay inuu Kabiir dajiyo. wuxuu leeyahay Kabiir, waan ogahay dhibka aad soo martay, sidoo kaleeto waan ogahay hadeer markaan kuu sheegay in waalidkeedii qaab shil ah aan aniga ku dilay inaad xanuun dareemayso. wax walbay ahaato aniga waxaan diyaar u ahay kunjir inaan ku raarigareeyo misna qaladkii iga dhacay yaraanteedii aan ka maslaxeeyo, adigana isku day inaad i fahantid wax walbana iloodid. intaas kadib Kabiir meeshuu taagan yahay Vanish ayaa markaas cabitaan u sameynayo. 2 koob ayuu ku kala shubayaa. wuxuu leeyahay cabitaankan Kabiir oo waxay dhacayna iska ilow. Kabiir markuu cabitaankii cabo waa midkii maandooriyaha qamrigii, markaasuu Kabiir dhahayaa Vanish oo qalad aad gashay ayaad nolosheedii ilaa yaraanteedii aad u burburisay oo waalidkii waad iga fogeysay, ma waxay kula tahay sidaas fudud inaan wax walba ku ilaawayo? markaasuu dhahayaa Vanish waa inaad ii mahadcelisaa. Vanish wuxuu dhahay sababta ii sheeg. sawirkii Radhima ayaa tusayaa. wuxuu leeyahay Radhima iyo aniga xiriir jecel ayaa naga dhexeeyay, aniga dartay ayayna adiga kuu guursatay. Vanish wuxuu dhahayaa waxaasoo dhan waan ogahay, noloshii hore Radhima waan ogahay. waxaad ogaataa aniga wax xiisaa uma qabo inaan ogaado ama sii baarbaaro noloshii hore Radhima iyo adiga markii hore iyo sababtaad adiga dantaad ku wadatay waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin hadeer aniga i jeceshahay xaaskayga weeye. Radhima Vanish Risingania ayaa la dhahaa. waxaad ogaataa waxii hore waa laga soo gudbay. Kabiir wuxuu dhahayaa Radhima ilaa iyo hadda aniga ila jirtaa oo i jeceshahay. Vanishna wuxuu dhahayaa waxaad moodaa Kabiirow inaad xoogaa masirtay, waxaad moodaa inaad ka qoomamaynayso ama ka shalaynayso in Radhima aad gacantaadii ku fasaxday, hadeerna aad jeclaan lahayd inaad soo ceshatid. waxaad ogaataa Radhima hadeer aniga i jeceshahay, anigana waan jeclahay, waa noloshayda, waa xaaskayga. anigana xiiso uma qabo noloshaydii hore inaan sii ogaado sii barbaaro, intaan ogahay ayaa igu filan. Vanish goobtii wuu kasoo dhaqaaqayaa. waxyar kadib waxaana la tusayaa ninkii Vanish ahay oo qof telefoon kula hadlay. waxaa leeyahay 24 saac gudahood waa inaan ku kalannaa, lulkaas waa inaan gacanta ku dhigaa, heshiiskana waa inaan aniga ku guuleystaa. Radhima oo hurda soo kacayso waxaa leedahay Vanish, isagana telefoonkii ayuu daminayaa. markaasuu dhahayaa Radhima xaalkaada ka waran sidee tahay? waxay leedahay yaa la hadlaysay, qofka aad la hadlaysay qofkuu ahaa. wuxuu dhahayaa arrimo ganacsi ayaan ka hadlayay. waxay dhahaysaa marka waa inaan kacaa oo quraac aan diyaariyaa. waa markaasuu dhahayaa lugahaada weli si fiican uma diirsanin, waxaad ogaataa hoosh iska dhaaf, nasiina ayaad u baahan tahay. markaas isku dayaysaa miiskii quraacda inay aado, laakiinse isagii ayaa soo qaadayo miiskii quraacduu keenayaa. halkaasna Kabiir ayaa fadhiyo. Kabiir ayay ka masiirsiinayaan. marka Vanish wuxuu dhahayaa hadallo jacayl. waxaa ka mid ah hadalladuu dhahayo Radhima la-aantaada ma noolaan karo, haddii aan adiga noloshayda kusoo biiri lahayn noloshayda qabyo ayay ahaan lahayd. waxaad i bartay jacaylka dhabtaa wuxuu yahay iyo nolosha dhabtaa waxay tahay. hadalla noocaas ayuu dhahayaa. labadoodii midba midka kale ayuu qoodinayaa. ninkii Kabiir ahay uma dulqaadan karo waxa meesha ka dhacayo, intoo maseero ayuu goobtii ka dhaqaaqayaa. kadib waxaana la tusayaa Vanish oo fadhiyo qolkii dhexda ee fadhiga. Ishaani ayaa u imaanayso. Kabiirna wuxuu isku dayayaa inuu Vanish ku soo daayo wax aad moodid bir ama kor wax ku xiran silsilada wataan, waa nalalkii oo eg. silsiladaas ayuu hayaa. silsiladaas hadduu soo daayina Vanish waxaas ayay ku dul dhici karaan. kadibna Ishaani ayaa meesha u hadallo badan ka sheegaysa. waxay leedahay walaal Vanish, adiga waxaad tahay walaal fiican, waad i badbaadisay. anigoo Radhima waalidkeedii dilay ayaad sheekada bedeshay. sidoo kaleetana Kabiir ayaad been u sheegtay oo waxaad tiri waalidkaadii anigaa dilay. Kabiir waxaasoo dhan markuu maqlo wuu naxayaa, sirtii oo dhan halkaasuu ka ogaanayaa. waxaana dhahayaa in beentan oo dhan ayaa la ii sheegay. Vanish waa beenaale. kadibna wuxuu wacad ku marayaa anigoo markaan Vanish dilo oo inuu dhinto aan hubsado ayuu dhiigayga qaboobaya ayuu dhahayaa. kadibna ayuu soo deynayaa.
Radhima meesha imaanaysaa way naxaysaa markay aragto Vanish ayay dhehaysaa. Kadibna Vanish wuxuu badbaadinayaa Ishani oo uu ka leexinayaa inaysan wax ku dhicin. Intaas kadibna Vanish naftirkiisii Radhima ayaa badbaadinayso. Ishanina silsiladii ayay qabanaysaa. Markaasuu Vanish dhahayaa oo kuma qofka waxaan ka dambeeyay. Aryan wuxuu leeyahay geedani way haleysneed, ninkii sameyn lahaa ayaan u wacay, gurdhowna wuu imaanayaa. Vanishna wuxuu dhahayaa isla maanta in la sameeyaa degdeg, weliba adigaa sameynaya ayuu dhahayaa Aryan. Aryanna howshii ayuu gudagalayaa. Kabiir ceel ayaa qabanaya maadaama uu ku guuldareystay inuu Vanish wax gaarsiiyo, laakiin hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu Vanish dilo. Dhinaca kaleeto habeennimo ayaa la gaarayaa. Vanish banaanku ka yimid. Kabiir ayaa su'aalo weydiinaya. Wuxuu leeyahay maxaa intaad ka timid, maxaadse wadaa? Vanish ayaa wax wato. Geedo ayuu ku dhex wartaa kataarada ama gaasha la garaacay. Baasha uu watay kataarada waxaa ku dhex jiro lul. Lulkaas ayuu ka qarinayaa Kabiir. Kabiir wuu shakinayaa. Vanish baashi wuu furayaa. Kabiir wuxuu arkayaa kataarad kaliya, laakiin waxa hoos ku dhex jira ma oga. Kadibna Kabiir wuxuu dhahayaa aniga askari ayaan ahay, marka baaritaankii wuu iska badan yahay ii ogow. Vanishna wuxuu leeyahay gurigayga dhexdiisa aniga la iguma baari karo, in markaasi warqad shati ahna ma qaadanayo si aan gurigayga dhexdiisa waxaan rabo oo la dhex maro. Si kastay ahaataba labadoodii hadallo kulkulul markay isdhaafsadaan, Vanishna uu qanciyo Kabiir, wuu iska soo tegayaa. Vanish guduhu soo galaya. Kabiirna wuxuu leeyahay waxaan dareensanahay Vanisho inaad wax iga qarinayso, meeshaasna wax kale ay kugu jiraan, laakiin waan ogaan doonaa wixii aad wadatid. Ninkii Vanisha gudaha markuu soo galo wuxuu la kulmayaa Angaaray. Wuxuu tusayaa lul aad iyo aad u fara badan. Markaasuu Angaaray la yaabayaa lulkaasi. Vanish wuxuu leeyahay berito kulan ayaan leeyahay, nimankii ayaan la kulmayaa, lulkan ayaan kala bedelanaynaa. Haddii waxaan doonayaa anigu inaan markan heshiiskan ku guuleysto, haddii aan ku guuldareysto laba mid bay noqon, ama waan dhiman ama waan burburi. Qanacsi ahaan waan burburi. Marka waxaan jeclaan lahaa boolis inaysan meesha imaanin, waayo booliska haday imaadaan nolosheeda baxar ayay galaysaa. Angaaray wuxuu dhahayaa haddii sidaas tahay waan ku raacayaa. Vanish wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay gurigaad joogaysaa, qoyska waa inaad ilaalisaa. Haddaba subaxdii marka la gaaro, intaan subaxdii la gaarin oo Vanish bixin, Kabiir baana la tusayaa oo sawirkii Radhima haysto. Radhima ayuu soo xasuusanayaa. Wuxuu leeyahay Radhima, marbaad iga tagtay ood nolosheedii ka baxday, ninkan Vanish noloshiisa ayaad gashay, laakiin uma dulqaadan karo mar labaad inaan ku waayo, oo inaan Vanish wax walba uu leeyahay aan kala soo wareegaa. Radhima xitaa ay ka mid tahay. Radhima waa inaad nolosheeda kusoo laabataa. Ani adiga waqti wacan waan soo wada qaadanay, laakiin jaceylkayga si dhab ah uma aadan dareemin. Waa igu ballan inaan jaceylkayga ku dareensiiyo, Vanishna aan kala soo wareego. Haddaba Kabiir tallaabada koowaad uu Vanish kaga aransanayo waxay tahay inuu Radhima soo ceshto, laakiin su'aashu waxay tahay qaabkuu Radhima ku soo ceshan doonaa. Ilaan Radhima qalbigeeda waqtigan Vanish ayaa ku jiray. Sidoo Vanish kala soo wareegi doonaa, Radhimana oo Vanish ku nacsiinaya, isagana isku jeclaysiinaya. Waa imtixaan adag. Ninkan Kabiirna wuxuu yiri waa inaan soo ceshtaa Radhima wax walbay ahaato. Aan aragna marka waxa dhici doona xalqada 182 meeshii ku dhamaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqaynta xalqada 183. Xalqada 183 waxay ka bilaabanaysaa Vanish oo markaasi kataaradii armaajada gelinayo. Radhima ayaa soo galaysa. Waxaa leedahay maxaa dhacay? Vanish wuxuu dhahayaa waxba ma dhicin. Is diyaarisay. Iyada waxay leedahay ma qubeysan karo, waayo lugta ayaa i xanuunayso. Isagii ayaa qaadayo, suuligii ayuu gelinayaa. Wuxuu leeyahay maanta aniga kugu caawinayo qubeyska. Halkaasi ayay biyihii ku wada ciyaarayaan. Waxay dhahaysaa aniga qabeysanay, ord iska bax. Isagana wuu diidayaa. Haddaba labadoodii muuqaalo romantic ah ayay suuligii dhexdiisii ku wada wadaagayaan, Vanish iyo Radhima. Dhinaca kaleeta Kabiirkii isagana sawirkii Radhima ayuu hayaa. Wuxuu leeyahay Radhima si fudud ayaad gacanteedii uga baxday, si fudud ayaad nolosha Vanish u gashay.
Waxa igu ballan ah si fudud inaad aniga noloshayda kugu soo ceshto. Vanish aniga ayaa kala soo wareegay ayuu dhahayaa Kabiir. Markaasi Kabiir wuxuu wacad ku maray inuu Redeemer soo ceshto. Kadibna sawirkii Redeemer ayuu dhunkanaya ama shuminaya, halka Vanishna uu shuminayo Redeemer oo hortiisii joogto. Kadib Vanish taleefan ayaa loo soo dirayaa, hoos ayuu usoo deganayaa, wuxuu la kulmayaa ayeeyada guriga. Wuxuu dhahayaa ayeeyo, mar walbo aan kulamada caynka ah aan sameynayo ama kulan noocan ah qof la qaadanayo, adiga ii ducayn jiray, sidoo kaleetana rinjiga ii marin jiray. Adiga ayaan kaa rabaa maanta inaad ii samaysid. Waxay leedahay waan ka xumay kuma samayn karo maanta sidaas, sababtoo ah adiga hadeer waxaad tahay xaasle. Xaaskaada ayay howshaas ku wareegaysaa, iyada ayaana kuu qabanayso. Kadibna Siya oo meesha joogta waxay leedahay aniga ayaa Redeemer u wacayo si ay Vanish howshaas ugu qabato. Gabadhii Redeemer ahayd waxbay shidaysay, waxbaa ka dhacayo, shumac baa ka damayo. Markaasay ishaaro xun bixinaysaa, waxay leedahay maanta wax xun ayaa dhacayo, talow Vanish noloshiisii miyaa halis ku jirto. Siya ayaa u imaanayso, waxay dhacay u sheegaysaa. Kadibna waxaa dhacayso Siya waxay u sheegaysaa ayeeyada guriga ayaa ku wacayso, Vanish wuu bixi rabaa, kulan muhiim ayuu maanta leeyahay. Marka waxaad ogaataa inaad marka aad sidaas adiga u samaysid waxay caadadii dhaqanka markuu baxayo kulamada noocan u leeyahay aad loo samayn lahay. Kadibna waxay leedahay Redeemer aniga u sameynayo. Redeemer waxay la kulmaysaa Vanish, wuxuu dhahayaa sideed ku ogaatay, iyadaa dhahaysa sidee ku ogaatay inaan kuu soo galayo. Wuxuu dhahayaa caraftaada ayaan dareemay. Labadooda oo wada sheekaysanayaan ayaa qof soo socdaa, shanqar ayay maqlayaan, way dhuumanayaan. Aryan ayaa meesha imaanayo, wuxuu dhahayaa ileen Vanish halkan ma joogo, qolkiisa ayuu dabcan ku jiraa, waynan soo ogaadaa meesha uu joogo. Aryan wuu noqday. Intaas kadibna Redeemer waxay ka codsanaysaa Vanish inuu maanta baajiyo kulanka uu leeyahay. Waxay dhahaysaa aniga dartii wax walba u sameey, kulankan maanta ha kaa baaqdo, beri iyo ama beri dambe u dib dhigo. Isagana wuxuu dhahayaa kulankan muhiim ayuu ii yahay, inuu iga baaqdana macquul maahan, ay adiga rinjiga ii mari. Kadibna wax walba way hagaagayaan, cabsidana iska dhaaf. Waxay leedahay maanta wax xun inay dhacayaan ayaan u maleynayaa, nafsadaadan ay halis ku jirto. Vanish waxaan kaa codsanayaa in maanta kulankan aad baajisid, waliba aniga dartay. Isagana wuu diidayo, wuxuu leeyahay waan isdiyaarinayaa, nus saac ayaa ka dhiman kulankeyga. Redeemer waxay leedahay waynan Vanish celiyaa si kastay ahaataba. Redeemer dhar gaagaaban ayay soo xiranaysaa, Vanish ayay qolkii uu ku jiray albaabka hoosta ka xiranaysaa. Halkaasay music iyo heeso ka bilaabaysa iyadoo muuqaalo romantic ah inay la wadaagto. Vanish isku dayayso. Vanishna furihii ayuu rabaa inuu gacanta ku dhigo, mar walbana furihiina Redeemer ayaa hayso. Wuxuu dhahayaa Redeemer dhibkayga dhaaf, kulankan kama baaqan karo, waa muhiim, waan baxayaa, ay fadlan furaha isii. Iyadana waxay leedahay kuma siinayo, ma bixaysid, nafsadaada lisii ku jirtaa, maanta kuma ogolaanay inaad banaanka u baxdid. Haddaba in cabaar ah sidii loo xarbinayay, ugu dambeyn Redeemer furihii ayaa ka dhacay. Vanish furihii ayuu qabsaday, wuxuu dhahayaa waxba ha ka walwalin, waan baxayaa. Waxay dhahaysaa ii ballan qaad inaad adigoo nabad qabtid soo laabanaysid. Wuxuu dhahayaa adigan ii ballan qaad inaad dharkan sii xirnaanaysid, caawa markaan kulanno fiidkii aan guriga imaadana labiskan aad igu soo dhaweyn doontid, sababtoo labiskan aad iyo aad ayaad soo jiidasho uga leedahay. Marka caawa markaan imaanayo labiskan ayaan rabaa inaad igu soo dhaweysid. Caawana waa habeenkiina, waa habeenkii aan waqti wacan wada qaadan lahayn. Ugu dambeyn Vanish wuu baxay. Albaabka markuu ka baxayna Redeemer way u ducaynaysaa, iyadoo aad iyo aad u naxsan, sidoo kaleetana rajaynayso in Vanish isagoo nabad qabo uu soo laabto. Xalqada 183 oo na soo koobnayna halkaasay ku dhammaanaysaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta guud ahaaneed. Caawa waxaan idiin soo gudbinaynaa 2 xalqadood, 184 iyo 185 sidaan rajaynayno. haddii kaleetana hal xalqadood ayaan soo gudbinaynaa waa haddii aan weyno xalqada 185aad. wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.